السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا دي السلامة دمان بهذا كحرين جلال كميت سل سود بهذا رمضان كريم رمضان مبارك. أما أنتم حن ربا إن إذن لبداقو عشر كوسعب سن إن أن Excel file كسو أخرينو Python program أنا قسمي سنة معني دو حاوية program Python أن ديارين إن program كسو Excel كسو أخرينو data حوكت كسو أخرينو sidoo kale video gaan waxaan noqon doonaa insha Allah video series ah waxaan isticmaali doonaa marka package-yo kala duwan laakin package-ka hadda aan ku hormarayno wuxuu noqon doonaa XLRD package for that ana model ama package waxaad u taqaanaba ama yani module aan isticmaalayna loo yaqaan XLRD okay muxuu qabana XLRD muxuuna ku shaqeeyaa waxaan ka soo diyaariyay note yar sidoo kale note kaas waxaan ku sameyn doonaa practical ahaan u sameyn doonaa insha Allah sidoo kale waxaan isticmaali doonaa package loo yaqaan pandas oo aan u isticmaali doono xiisada dambe insha Allah soo waxaan gudaha u sii gali doonaa marka cashirka soo intaanan cashirka bilaabin oo aan gudaha u sii galin hada channel-ka ku cusub tahay subscribe saar sidoo kale hadii aad video-ga ka heshaan like saar sidoo kale si ay asxaabtaadu uga faa'iideystaan cashirkan share gray so share ule say u faa'iideystaan haddaad ka heshaa videogana like to waa muhiim like to noo saar sidoo kale hadii aad u baahan tahay inaan ku caawiyo ama xog aad rabtid inaad ila wadaagtidna waxaad igu soo diri kartaa commentiga ama emailkaygan hoos ku reeba meeshaas igu soo dir hadduu errorku qabsado insha Allah ii soo dir errorkaaga kadib waa kula xalin doonaa insha Allah so marka aan bilaawno videoga so okay waxaan tagi doonaa meeshan marka waxaan ugu qoran meeshan qeexitaanadan bilaabayna marka first waxaan ka bilaabi doonaa meeshan halkaan aan ka bilaabi doonaa marka hore waa inaan fahannaa waxay tahay what is python xlrd maxaa la dhahaa python xlrd so wax kale ma afiri waa library waa maktabad maktabad maxaa laga isticmaalaa library waa maktabad markii laga hadlayo markii la joogo in programming language luqadda programming language-ka waa meel lagu keydiyo data in package-yada waa meel lagu keydiyo package-yada wax walba la isticmaalo lagu dhex isticmaalaa programming languages-ka waxaa laga soo qaataa library so library-yadu way badan yihiin tusaale ahaan C++ waxay leedahay libraries badan so marka python markii la joogo xlrd waxay ka mid tahay marka la dhahayo waa library ka tirsan python-ka loona isticmaalo is to extract data waa in xogta laga soo saaraa xogta waa in laga soo saaraa from microsoft excel spreadsheet yani program excel sheet oo ku diyaarsan spreadsheet waa warqad excelna waa programka loo yaqaan excelka ee xisaabaadka loogu talagalay waa inaad kasoo akhrisaa ama extract aad kusoo sameysaa datada ku jirta halkaas kadibna aad u geysaa Python-ka. So Python program aan sameynayna oo datada Excel-ka kasoo akhrinaya. So maxaa noo fududeynaya package-kan noo fududeynaya oo loo yaqaano ama waxaa noo fududeynaya model-kan oo loo yaqaano XLRD. So sidee loo install gareeyaa? So waxaan tagi doonaa halkan. Firi meeshaan waxaan ugu qoran how to install, sida loo install gareeyo. So firi marka hore in Windows command markii aad isticmaalayso Windows badanaa anaga waxaan isticmaalnaa Windows ama OS ka isticmaalayno operating system ka isticmaalayno waa Windows so dadka isticmaalayo command-iga mid kale la dhahayo Mac qofki isticmaalayo waa ka duwan yahay laakiin anaga hadda waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaan Windows so in Windows command-iga Windows marka la isticmaalayo waxaad qori doontaa wax loo yaqaan pipe mawjada pipe install xlrd kadibna waxaad ku dhufan doontaa enter or ama you can use waxaad isticmaali doontaa setup.py oo u taagan setup garay ku shub file from file kaas oo laga soo akhrinayo byby maxaa laga wadaa byby waxaa laga wadaa ama laga soo gaabiyay byby is abbreviated waxaa laga soo gaabiyay python package index waa xormada loogu talagalay python package-yada tusaale ahaan wax walba nuxur leh ee ku jiro python
باكج كده اندكس كا لغا سو اخرينايو او waxaa loo yaqaan DYBI. So website kana booqan kartaa xitaa waxaad leedahay tusaale https okay byby.python.org ama organization/byby/xlrd isticmaal kartaa. So tadad rabto waa laakiin waxa kaaga fudud inaad daadid byb install xlrd san loo shubay oo arki doona. Sidoo kale meeshan waxaan ugu qoran fiiri waxaan ugu qoran meeshan sida how to read excel sheet in python intaan ashirka gudaha u sii galin ama programkan aan excel ka aan ku soo kicinin waxaan sameyn doonaa horto marka koowaad inaan installation ka tagno aan ku soo shubno so waxaan tagi doonaa programkeenii loo yaqaanay ama text editorkeenii oo ahaa so waxaan tagi doonaa meeshan folder aan sameysan doono waxaan leeyahay open waxaan leeyahay open meeshan aan tagi doonaa ujeeda meeshan aan tagi doona open folder aan leenahay folderkan aan fureyno meeshan new folder aan ka sameysanayna waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan excel okay waxaan dhihi doonaa excel program ama excel aan dhihinna kadibna enter aan leenahay kadibna waxaan leenahay select folder folderkan select gareynayna so folderka markaan select gareyno automatically wuu soo kici doonaa app usoo kacay waan sugeynaa insha allah waa soo kacay so markuu saas usoo kaco waxaan kanan iska xiri doonaa markaan xirno waxaan leenahay meeshaan meeshaan aan furi doonaa calaamadan meeshaan newga ama new file aan diyaarin doonaa new filekan waxaan u bixin doonaa okay action ama waxaa rabta u baxsan kartaa action.by waa waxa ii qaban lahaa falka so action.by markaan dhaho wuu saan soo baxo so marka hadda waxaan sameyn doonaa installationka so installationka markaan rabo inaan sameeyo right click aan leeyahay ama meeshaan buttonkan aan ku dhufan doonaa play aan leeyahay ujeeda meeshaan buttonkan aan ku dhufan doonaa play aan leeyahay so automatically waxaa soo kici doono meeshaan waa diyaarsan yahay so marka installationka markaan sameynaa meeshaan waxaan ku qori doonaa sidii hore uu noo dhahay byb install xlrd markaan sas dhaho oo intraan dhaho haddii programka uu ii save gareysan yahay ama packagekan uu already installed u yahay wuxuu dhihi doonaa this package already satisfied hore ugu jiray kadibna waa lagu qanacay kadib intraan leeyahay so waad arki doontaa insha allah qaabkuu noqdo so waa kas fiiri requirementiga meeshan waxa ugu fan okay requirement already satisfied meesha maxaa kugu qoran requirement already satisfied minus horaan uu ku shubtay laakiin adaad horey kugu jirin wuxuu install garayn doonaa xlrd-gan ilaa uu ka dhammaadana ha ka bixin programka so marka waxaan bilaabi doonaa marka qaabka loo importi garayo qaabka loo soo importi garayo xlrd-ga so xlrd marka la importi garaynayo maxaa la isticmaalaa waxaa lahaa import sidaan horey u isticmaali jirnaba bakijyada import waxaan leenahay xlrd waa kas kadibna inter aan leeyahay so hadda waxaan soo importi gareeyay xlrd waxaa muhiim ah marka si xlrd-gan ugu shaqeeyo inaan diyaarsado excel file so excel file inaan diyaariyo waa muhiim so excel file-ka waan soo diyaarin doonaa so videoga u dheeraanin so videoga boosan gelin doonaa insha allah excel file-kan soo diyaarin doonaa kadibna waan isku soo laaban doonaa insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa soo laabtay insha allah waa soo diyaariyay waa kan waxaan soo diyaariyay excel file saa ujeedaan excelka waa kan waxaan ku qornay waxa loo yaqaano first name waxaan ku qornay last name sidoo kale waxaan ku qornay age sidoo kale waxaan ku qornay address waa ujeedaa datada meeshaan ku jirto tusaale ahaan age-ka waa sidaas sidoo kale magaca last name-ka sidoo kale first name-ka soo marka excelkan aan soo diyaariyo waxaa muhiim ah marka tusaale ahaan datada excelka waan soo diyaariyay adaa ujeedaan meeshaan hadda first name last name age iyo address soo marka waxaan tagi doonaa marka programkii aan soo kicinaynaa tusaale ahaan marka programka wuxuu leeyahay ama qaabka loogu import garaynaya aan baranaynaa marka meeshaan fiir waxaa lagu dhahay marka import waxaad soo importi garaysaa xlrd model modelka loo yaqaano xlrd soo importi garayaa lagu dhahay so modelka waxaa soo importi garaynay xlrd an open waxaad furtaa excel file using open workbook waxaad furi doontaa excel file kadibna adoo isticmaalaayo open workbook methodka la dhahayo method waa qaabka la dhahayo ama functionka open workbook tusaale ahaan example
مثلكاس وحو سمين دونا وحو فوري دونا مركا مثلكاس وحو فوري دونا وحلو يقانو بروغرام كا اكسل مثلكاس وحو فوري دونا بروغرام كا اكسل اوكي sample.xlsx محالا قوضا و the excel file file كا اكسل that needs كاسو باهن to open in lafro it means excel file كا لو باهن يعن لفرو وحلو يقانا sample.xlsx و XLSX kaasna wuxuu u taagan yahay waa tusaale ahaan extension ku leeyahay Excel file markii la save gareeyo. So waxaan tagi doonaa marka halkan. Okay marka meeshaan tagno waxaan noo qoran marka fiiri book waxaan ku sheegnay variable name. Sidoo kale XLRD waa model. Model kaaso ku jiro function ka loo yaqaan .openWorkbook waa function. Function waa function kaaso la rabo in laga soo furo wax loo yaqaan Excel program ka. In la soo furo. So waxaan sameyn doonaa meeshaan fiiri. Anaga sameysan doono variable marka waxaan leenahay tusaale waxa aad u baxso book whatever you use waxaan isticmaalayna marka excel aan leenahay tusaale sample excel equal wuxuu la mid yahay xlrd oo ah package function ka ama package ka ama package model ka isticmaalayno dot waxaan leenahay open ama dot open workbook workbook aan furi doonaa oo loo yaqaano okay waxaan soo bixinay waa ujeedaan meeshan test wuxuuna yaalaa folder-ga inuu hal meel ay ku jiraan waa muhiim hadii kale waxaad ku soo akhrin doontaa wax loo yaqaano link ama waxaad ku soo akhrin doontaa wax loo yaqaano tusaale ahaan wax loo yaqaano directory so laakin waxa ku fudud adiga inaad sameysid hal folder inaad u sameysid programka iyo programka excel-ka iyo programka python-ka so waxaan leenahay meeshan waxaan gelin doonaa marka excel file ka aqrineyno macal waxaan gelin doonaa isaga iyo extension kiisa so marka meeshan joog waxaan leeyahay test su u qoran yahay aan u qorayna test.xlsx hadaa ka tagtid xlsx hadaa ka tagtid kuma shaqeyn doono excel file ka so marka control s aan leeyahay save gareyna so hadaan run gareeyo tusaale ahaan sample ahaan hadaan run gareeyo maxaa dhacaya so wax shaqo ah ma la qabanayo so shaqada say u qabso shaqada aan qabanayno waxay tahay marka tusaale ahaan waxaan rabaa excel kan sheetyada ku jiro number ahaan inaan soo bandhigo tusaale ahaan waxaan rabaa excel kan waxa meeshan yaalo sheet 1 sheet 2 sheet 3 sheet 4 afar sheet waa number ahaan inaan soo bandhigaan rabaa qaab noocee isticmaala markaan rabo inaan soo bandhigo so wax kale ma sameynay waxaan sameyn doonaa inaan isticmaalo wax loo yaqaano print waxaan soo bandhigi doonaa si shaqo loo qabto print aan leeyahay oo macnaheedu yahay soo bandhig print maxaa waaye waa method default method waaye loogu talagalay inuu wax soo bandhigo print ama display waaye in wax loogu talagalay inuu wax lagu soo bandhigo print aan leeyahay waxaan soo qaban doonaa variable-ka noo hayo excel file-ka waxaan leeyahay excel dot number of sheets n sheets waxaa laga soo gaabiyey number of sheets markaan saas dhaho kadib waxaan leeyahay enter kadibna waxaan leeyahay control s waxaan leeyahay marka waxaan u baahanahay marka markii aan print excel number of sheets dhaho inuu soo baxo waxaa loo yaqaano number of sheets uu ka kooban yahay so waxaan leeyahay play so markaan play dhaho waxaad u jeedaan meeshaan waxaa kasoo muuqday ujeedaa waxaa kasoo muuqda meeshaan number of sheets inuu yahay afar tusaale ahaan hadda ma samayn karnaa inaan dhahno meeshan intaan excel soo bandhigin inaan dhahno tusaale ahaan inaan ka hormarni kan kadibnaan dhahno number of sheets inaan saan dhahno number of sheets r inaan dhahno kadibna calaamada meeshan comma aan raacsiino kadibnaan dhahno print run yes waxaan raacsiinay comma kadibna waxaan dhahnay number of sheets are 4 it means meeshan waxaan dhahnay nambarada ku jiro sheetiska waa afar waxaan soo bandhigi karnaa nambarada sheetyada ku jiro sidoo kale ma soo bandhigi karnaa sheetyada magacyadooda waa la soo bandhigi karaa qaab noocee lagu soo bandhigaa sidoo kale waxaan leenahay print waxaad soo bandhigtaa print waxaad leedahay print soo bandhig tusaale ahaan waxa la soo bandhigaya waxay noqon doonaan number sheetyada ama magacyada sheetiska ku jiro so waxaan leenahay excel dot sheet names magacyada sheetyada ku jiro
function kaasaan wixina kadibna control s aan leenahay. So waxaan run gareynaynaa marka kan kadib waxaan leenahay run. So arkayna meeshan waxa ku qoran sheet 1, sheet 2, sheet 3, sheet 4. So ma bedeli karnaa magacyada. So hadii aan Excel ka tago magacyada ma soo bedelmayaan. Ha, waa fiirineyna. So magacan bedelina sheet ka koowaad waxaan ka dhigeynaa tusaale ahaan Ahmed. Okay, Ahmed aan ka dhigay sheet ka koowaad waa save gareeyay. Sidoo kale sheet ka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan double click aan siin doonaa. Waxaan dhigi doonaa Umar oo kale. Kadibna enter aan leeyahay. Okay, sheet ka koowaad iyo sheet ka labaad waxaan ka magacan ka bedelay. So waxaan leeyahay meeshan clear. Waxaan leeyahay clear ama CLS. Clear ma isticmaalaysi CLS isticmaal. So waxaan leeyahay run. So waxaan arkay meeshan marka fiiri Ahmed waa lagu bedelay, sidoo kale sheet 2 ma la bedelin, sheet 3 ma la bedelin, sheet 4 na ma la bedelin. So maxaa khaldan? Aan fiirino, aan ku laabano. Umar waa ku bedelnay, waay uu soo akhrin waayay. So control S leh, kadibna tusaalaan Umar. Okay, let. Control S leh, Umar data aan gelino, tusaalaan control S leh, kadibna aan ku laabano. Fiiri markaad soo kici, run leh. Umar haduu bedelmay. Minus data aan gelinin, so Umar waa bedelmay. So Umar mar hore ma save gareynin sheetka, data gelin xitaa maaha, yacni sheetkan hore u save gareynin, laakiin hadda waa save gareynin. Waxaan soo baxay Umar, Ahmed iyo sheet 2, sheet 3 iyo sheet 4. So markaa intaan u ku egyahay cashirkeena, intaan cashirkan cashir la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa. Sidaas iyo amaan Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.